بريا دسك قدي سعالة فين انا حريست شنكة وراقية قوة داو عارة ان لهي بيغة دايو وحان لأي دباتو دهالة تشوچو دسك كفا يدي سنة يدي باتو ينكا وات الله زاد خليه يسكت جانا مدافر سنة دي سعوتي تناسل بدر هلا السمية تناسل بدر هلا السمية adii ilaahay dhaqan anigu buldan waxaan ka soo guuray sagaal iyo labaatankii bishii toddobaad mar kastoo aan soo galo deegaanka anigoo nabad wada waxaa ila kulmayay dhibaatooyin aad u culus oo saliya nuux uu ka dambeeyo oraj intaa markan ka gudbo waxaan joogaa dhulkaygii waxaan joogaa dhulkii aan ku dhashay waxaan la joogaa ehelkay guursadii garxajisay iyo timi salaadeyntii iyo boqoradii waxaanu heshiis ku galay in nabad la xero kow number two waxaanu heshiis ku galay in xabad joojin la sameeyo waxaanu heshiis ku galay in wada hadal la furo jabhadan justice equality movement dulmideed waxay u taagantaa jabhad hubaysan siyaasadeeda wadata eel dariskeeda leh golaheedii dhexe leh ma aha qof goorta la soo qabanayo la hogaaminayo haddii ay laba baarti isu qaybsameen qaybina hargeysa qabatay qaybina fadhido ceergaabo oo ay suurtogelin waayeen arrintii aanu ku ballanay dhawaacib xumada ka iman doonta cid baa mas-uul ka noqon doonta haddii alla yidhaaho ninanka yar cabdiraxmaan la yidhaaho ee suldaanka ah ee horeu aflagaadeynayay boqorada ee jaaliyada aflagaadeeyey aad iyo aad baan jaaliyada uga xaalsinaya arrintaa ma dhacayso mar dambe in arrimahaas yimaadaan ma dhacayso in boqor dambe la aflagaadeeyo waayo sababtoo qofka garoon baagiisa la sheegi doonaa haddii aan la yidhaaho wuxuu ka shaqan jiray wuxuu ahaan jiray dib baa loogu noqonayaa waxaan u qabaa inuu fashilmayo maadaama ay laba qaybood u qaybsameen maadaama inuu xirsiqani halkan fadhiyo inuu xirsiqani i don't know inuu wasiir jifa yahay anigu ma garanayo anigu suldaan baa ku ogaa laakiin arrimaha siyaasiga ah wuxuu ogyahay inuu wasiir hurdaya markaan taa ka gudbo waxaan leeyahay jabhadda meel walba.